fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada mudane Saciid Mire Faarax Giire ayaa fadhigan oo la filayay in xildhibaanada laga horjeediyo warbixintii gudiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa baaqatay sida uu sheegay gudoomiyaha gudigaasi xildhibaan Mustafa Khayreeye. Waxaan rabaa inaan gudigii dabagalka iyo hantida qaranka oo ah inay warbixin bixiyaan gudoomiye Mustafa Axmed Cabdullaahi. Aad baan shukriya kugu mahadcelinayaa. Anagu maanta hadaan gudigeenaa dabagalka hantida qaranka anigu afkeeda ku hadlaya warbixinteedii waxa weeye intaan dhamaystirnay, laakiin xaalada jira awood ilaa iyo kan uma dhamaystirna golaha laga xalahanayaa baan ka soo jeedi doonaa waqtigan haddii la ka dhigo warbixinta golaha la wadaagay. Dhinaca kale, waxaa xildhibaanada loo qeybiyey xeerka qaxoontiga oo ay dib soo celiyeen xildhibaanada golaha guud ee Soomaaliland. Xeerka la qeybiyo, xeerka ka soo noqday xeerka qaxoontiga ee ka soo noqday golaha guurta mudanayaal. Intaasi kadib, xildhibaan Faysal Yuusuf Shaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo jeediyey inay xildhibaanadu garab istaagaan haweeney muwaadinada oo sheegtay inay ku indhabeeshay jeelka Gabiilay, taasi oo hore xildhibaanada uga codsatay inay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ay garab ku siiyaan si loo geeyo dhakhtar caafimaad. Waxaa jirta inan indhabeeshay oo jeelka Gabiilay ku xidhnayd oo indhabeeshay sida noo sheegtay golahana dhowr jeer timi intii uu fasax ahaa goluhu. Waxa weeye waa inan indhabeeshay oo inan yara aad u da'yar golaha intaynu fasax ahayn dhowr jeer, ilaa saddex jeer bay timi golaha. Waa loo sheego waxa la yidhi goluhu waa fasax. Annagoo shan xildhibaana baa tagnay gurigeeda galab dhaweyto ku booqanay. Waa inan dan yara Dr. Shiina loo geeyey, wuxuu yidhi halkan waxba lagagama qaban karo, waxay u baahan tahay lacag $10,000 oo Indiya loogu qaado. Waxaanu ku nidhi annagu ka xildhibaana ahaan golihii baanu hor dhigaynaa arrintan si arrintaa wax looga qabto. Markaa mudanayaal, waxaanu codsanaynaa inaynu arrintaa eegno oo aynu inantaa wixii aynu u qaban karra aynu u qabanno. Waa sadaqa jaariya weeyaan. Xildhibaanada qaar ayaa iyaguna ku baaqay in la caawiyo. geesta kale, xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil ayaa shirgudoonka golaha wakiilada ka codsaday inay ka jawaabaan eedeymo loo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumaddu, gaar ahaan wasiirka warfaafintu, intuu TV-ga qaranka soo istaagay oo runtii aflagaado badan iyo tuun badan ugu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada arrintan, waxaan leenahay gudoomiye inaynu inagoo golaha wakiilada ah gudoomiyeenu naga maqan inaynu cambaarayno arrintaa. Oo arrintaa aanay noqon wasiirka warfaafinta xaggan looga yeedho oo la yidhaaho arrimaha noocaasee xasaasiga maanta iyo waddanku uu ku jiro xaalad siyaasadeed adag in afxumada iyo hadalada noocaasa la iska dhowro. Arrintan waxaa ku soo celiyey hadallada noocaasa afhayeenka xisbiga kulmiye iyo rag siyaasadeed oo ka tirsan xukuumadda. Arrintaa gudoomiye, waynu hadalka yeelanaa, waynu xildhibaanadu arrintaa runtii iyo golahanu go'aan ka qaataa sidii arrintaa loo joojin lahaa. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.